هو فيلم كوحنا لبريا لبقى بلودو ساحبا تاني يران توذي ميت كمين دبو صوفيا

gaarigii shaain intay ku jirtay gaariga ayay isoo hagaajisay weyna kasoo degtay gaariga iyadoo aana damin leerkay gaariga waxayna soo galeen gurigii dhammaan asxaabtii hodanka <muchos> ee soofya waxay ku ciyaarayaen barkadda qof kaastana aad buu ugu faraxsan yahay inuu arko soofiya laakiin xogaha waa ay ka xumaadeen sababto ha qofna ma aysan u sheegin inay saaxiibteeda soo raacayso hadda qof kasta waxa uu faraxsanaa inuu arko soofiya marka laga reebo hal gabar mooye taasoo ahayd soofiya saaxiibteedii hore taasoo hadda iyada neceb qof kastana wax uu soofiya arkay wakhti dheer kadib markaana seekulakooda uu dhigaan mid gaara oo farxad badan mid ka mida saaxiibadii soofiya ayaa middaweyn ku furi dhala khamri ah qof kastana waxaa loogu shubay galaas iyagoo bilaabay inay wada cabbaan laakiin markii soofiya la siiyey cabitaankii waa ay diiday sidoo kalena saaxiibteedii ma <muchari> aysan <muchari> cabbin kadibna roob ayaa bilowda inuu soo do-o qof kastana wax uu soo galay gurigii kadibna mid ka mida saaxiibadii soofiya ayaa ugu yimid qolkeeda indhihiisuna waa ay madoobaayeen soofiya ayaa weydiisay siday indhihiisa ku madoobaadeen iyo wax ku dhacay indhihiisa wax uuna u sheegay inuu mardhabo la dagaalamaya saaxiibkiisa markii ay dagaalamayeen uu soo gaaray dhaawacan weyna sheekastae nayagoo xusuusanayay yu waayihii hore intaay wadahadlayaan soofiya saaxiibteedii hore ayaa u jimid shain waxaana u sheegtay inay fiicnaan laheyd inay ka fogaato gabdhaani sofiya ah kadibna shain waa ay soo baxday iyadoo soo-aadijikada waxayna halkaasi ku aragtay gabdhihii qaarkood oo halkaasi tigtok siga duubaya shain waxay dareemaysa inay gabdhahana ku qaldeyn inay waxaana sameeyaan maxaa yeeley iyada ma aysan jeclayn wakhtigii cadshada gabdhihi oo dhan ayaa bilaabay inay weydiiyaan shain sida iyada iyo soofyah saaxiibtanimadooda ay u socoto shain ayaa markaas u sheegaysa asxaabtiiin iyada iyo soofyaah saaxiibtanadooda ay wanaagsan tahay aan ku xusuusiya daawad inoo socodsiya muuqaalka oo noo laagaray muhiim aa noo tahay haddii aad nagu cusub tahyna nagu soo biir kadib waxaa la gaariy hameenkii وعن لقارة وقت قوضي الأبطاحة وفقاست روحه بالله بينه وعياره ايقا موز قدار تقاد بين الرحيصين ايقا وقت حاضر كاسي عباية قمري ايقا وحي لمدع صوفيا ايشان وحي بوذي جوقين هالميل ايقا عبيتان عباية لكن صاحب تهريئ صوفيا مجعل ايه هل كان يكون رحيصتان صوفيا ايشان صاحبتين صوفيا وحي وعيسى شاين يقول بلاب ايه اني ود عياران مركي صوفيا اي شان العيار سو صحيب تهدا إذا ايه انا جعلن اني مداني ارقتو. صوفيا وحوشة شاكت اني غفل بعياري دونو ويحن كتري وحال كانك دونا دونو عيارت لغو مقا عابو جرجر وحانا عيار شرعية بدنو عيارتان ايه هاي وفال بنا وحو هيري دونا وراقات حد دي وراقات داس اكس لغو سوقرو وحان نقود او تا ديلاق عيارتا غا عكو ديگلا هانا وحا واجب كان وقفال بسو هلو كدبنا وحو ديلي دونا ايجا ما يسانين حقيق برس وحي عيار أوكرية كريا ياري هانكي ليتانا واي ma sida meydkii oo kale isagoo jiifanaya qofkii meyd kalena waa uu qaylin doona isagoo markaas dhihi doono meyd meyd ayaan arkay middaana waxay ahayd ciyaarta oo keliyaqo ffwalbana wax uu diyaar wahaa inuu ciyaaro ciyaartan qof walbana wax uu soo qaadanaya qamri ka hor intaaysan bilaabanin ciyaarta waxayna bilaabaen inay isdhabaxteeyaan middaana waxay ahayd midda duuliyaa badan waxayna damiyee leerkii guriga ciyaartana waa ay bilaabatay kadib markii ay shiteen leerarkii mobeyladooda dhammaantoodna midmid ay u dhumteen kadib markii ay shiteen nalalka teleefanadooda markaana shan guxyhesha meel u ku dhumato dhanka kale waxay maqlaysaa shan qof qaylanaya kaasoo dhahaya meyd meyd gacankudhigliha ayaa diliy qof taasoo micnaheedu ay tahay in ciyaaryahan la helay dhammaantoodna wayisu yimaadeen oo mid saaxiibadoodii ka mid a ayaa dhintay taasoo micnaheedu ay tahay inuu qofkaas u dhaqmay sida inuu dhintay oo kale قف <applause> كاستنا وحو بالله إنه قف كلا إذا يا إذا مركز قف ربوك إذا إنه قف كلا سوا مركز كلها هي أذى يادري قف كان إنه لحظة ذي عيارته كمرمان ما دانا وحيد خلاف لحظة ذي صار كرجلي إيجو مركز كمر من عيارتي لكن مركز وحيد كمر من عيارتي إيجو مركز جوج عيارتي أنت أسكت متك مدا أصحاب تود يا مركز عيارتي كبح يا سوا الكاس كتجي مركز أصحاب تود صهارتي وحيد كجري صوفيا يشين وحين مركز بالله بل إنه لحظة ذي سيا مركز وسيو ذا عيارتي إيجو وقت هذا الكاس عبا قمري waxayna markaana u fahiisteen si wareeg ayagoo markaasi bilaabay inay tashtaan isla markiiba cimilada waxay noqdeen kuwa aad u xun maxaa yeeli waxaa biloawday roob aad u xooggan sababtaas aageed korontida guriga ayaa sidoo kale dantay markaana dhammaan gabdhii waxay bilaabaen inay aada u welwalaan iyagoo markaasi bilaab inay shitaan teleefanadoodii kadib markii qortidii sidaas u tagtay waa ay soo bixien siday markaasi bannaanka u fiiriyaan laakiin waxay bannaanka ka arkayn mid ka mid asxaabtooda kaasoo qoortiisa ay dhiigayso wax uuna joogiyay bannaanka laakiin xaaladiisa waxay ahayd mid aanan caadiyahayn isagoo markaas dhul ku dhacay waxayna markaana bilaabi inay dhammaantood isugu imaadaan iyagoo markaasa bilaab inay qaarkood qayliyaan laakiin saaxiibkoodii waxaa qoorti ka soo gaaray dhaawac aanan caadiyahayn iyadoo aana la garanayin cidda dhaawaca u geysatay laakiin dhsiib xumo saaxiibkoodii halkaasi yuu ku dhintay aad been ugulaweleyn markii u dhintay saaxiibkooda laakiinwaqta

dhanka kale gabdhii nicmeed soofya ayaa waxay helaysaa middi aada u weyn waxaana midadaasi ku dulyaalay dhiig aad u fara badan waxayna asxaabtay sodexe markii ay murmiyeen oo ay degaalamayeen saaxiibkoodii baxayay ayaa dib u soo laabtay laakiin waxay markaana u malayeen saaxiibkoodii ciyaarta ka baxayay inuu dili saaxiibkoodii dhimmanayay waxayna bilaabaen inay dhexdooda isku khalaafaan middaasi laakiin mid ka mida asxaabtooda ayaa markaasi sheegtay inuu saaxiibkoodii markuu ku tagayo uuna ka baxayay ciyaarta oo iyagu u sheegay inuu isaga saexan doono macquulna maaha inuu markaas isaga dilo saaxiibkiisa uu garanayey markaana dhammaantooda waxay kawadasha ka snaayeen saaxiibkoodii kaasoo weliba ciyaarta ka baxayay inuu dilo saaxiibkoodii dhimanaayay laakiin markaana gabidh ka mid asxaabta ayaa markaas dhahaysa middaasi ma samayn karo maxuuna u diliyaa saaxiibkiisa middaasi waxay la tahay inaysan macquul lahayn markaana gabidhi ayaa markaana asxaabta weydinaysa ilaa intay aaadgaranaysaa wiilkaasi waxayna tiri waxaan is aragnan dhowr bilood ka hor hadda waxaa la ogaaday wiilkai ka baxaayay ciyaartai inay jiraan wax badan oo aysan iga ka ogeyn laakiin gabidhi ayaa markaasi biloawday inay ninkii magiciisa ugu yeerto shan ayaa markaasi gabidhi afka qabat iyadoo markaas u diida inay qayliso sababtoo a qof kasta waxa u hubiya inuu isaga yahay dilaaga markaan waxay bilaabeen inay aaduul wulaan iyagoo markaasi soo dhaqaajiyay si ay ninkaas u raadiyaan waxayna markaas nice yimaadeen qolkii uusiga soo aadaayey laakiin qolkaas isaga <himself> ma <many> uusan joogin <disgusting> waxayna ogaadeen inuu isaga halkaanika maqan yahay waxayna markaana bilaaban inay baaraan boorsadiisa iyagoo markaas ugu shikista inuu isga yahay dilaaga markay boorsadii baareen waxay ka heleen waxyaaba aadu fara badan waxayna sidoo kale boorsadiisii ku arkeen middi waxayna markaana xaqiiqsadeen inuu isga dilaaga yahay waxayna markaan is weydinayaan muxuu wxaanodhan u samaynaya intaas kadib markay gabdhihii qolkii soo baareen waa ay soo baxeen si ay markaas usii raadiyaan saaxiibkooda waxayna markaana ugu dabaydka heleen saaxiibkooda isagoo markaasi jiifahool waxaana wedig ugu jirtay maaskaro waxayna markaana dul yimaadeen saaxiibkooda laakiin saaxiibkoodii ayaa ka nixiyay isagoo markaasi maaskaradii iska fayday waxuuna markaas ku yidhi mxaa niiga qaldan laakiin gabdhihi wixay ku yidhahdeen miyaada makliina wixii dhacay waxayna markaana gabdhihii bilaabay inay saaxiibkoodii aada ugu baqaan iyagoo bilaaba inay la soo baxaan midiyaashooda markii uu saaxiibkooda middada arki waxu isku dayaa inuu gabdhahana midada ka qaado laakiin markan ugu dambaytiy wax uuna keeku guwaysana inuu markaana middadii ka qaato gabdhihii waxuu markaana ku leeyahay maxaa niiga qaldan isdejiya wuxuuna markaasi bilaabiy inuu gebdhihii u booteeyo isagoo markaas ku dhahaya qofkii ii soo dhowaado halkaan ayaan ku dili doonaa laakiin shan ayaa markaa nigeedaal ugu maanaysa ninkiiidoo markaas halkaasi ku dilaysa waxayna markaan ugu dambeetay halkaas gu taqaluusaen saaxiibkooda waxayna midaana caddaynaysaa inuu saaxiibkooda midaan isagoo kulug lahayn waxayna markaana bilaabeen gabdhihiina ku soo laabtaan guriga iygu aada ugu murugoonayay dhimbashadii saaxiibkooda maxaa yeele ig ayaa gacantooda ku dilay waxay markaana soofyaha bilowday inay markaana calaalaato gabdhihii saaxiibteeda ahayd waxayna markaas ku tiri ninkan adig ayaa saaxiibo heedeen waxaadna ku raacday oo keliya inuu ninkaani taajiraha laakiin gabadhihi marka ay maqasho hadaladii soofyah waxay markaas ku tiri adigoo meesha kamamarreed maxaa yeeley kulligeynama halkan ayaa ku wada nooleen waadna ku qaldan tahay inaad hariykaigay ugu goobto maxaa yeelay saaxiibkeena waa la wada nooleen dhammaanteenna laakiin gabadhii soofya ay la murmaysay markai middaasi maqash halkaas waa isiiga tagtay iydoo halkaas ka dhaqaajisay laakiin gabadh ka mid a asxaabtooda ayaa markaana bilaawad inay rahsato dharkeeda iyadoo markaasi bilaawad inay jirkeedii dhiigii ka dhaqdo waxayna markaasi bedelaysaa lebiskeeda laakiin gabadhii intay xaaladdaas ku jirto waxiyslama filaan uu la kulantay meedkii gabadhii ay wada murmiyeen gabadhii soofya aheyd waana gabadhii haddiiga ka tegaysay وحنا <سؤال> مركز سوي أصحاب <سؤال> تدري ما بدو حمر كان سوي بعد الميت جبردي وحنا مركز نسدو كان كبر حد جبر كم دد أصحاب لكن صاحب تورا إسوفيا تاسون عبد يا مركز تيري نكيا كشكر إن كازو كم دد أصحاب تنا وان دلناي حد ضبوا كم جع عن كريجلها جبر أنا دلناي ميت كم دد جبر كم دد يا مركز كتيري وين أنا قبل لا إنه جع عن كريجلها لحد إنه وحنا قصب إنه دلناي لحد إنه كهلنا سيا مركز الجواب تسعة دوجان وحب اللابين لحد إس إيديان سوابتو عميسين جن عدقرنيس الدلاجة نبتها waxaan markaana <me> shan u sheegaysa saaxiibtai necbeed sohia in qorigii aabbaheeda uu xaday saaxiibkeeda waxaana saaxiibkeedai lagu magacaabaa joordan waxayna biloabday saaxiibtai necbeed sohiya ihay markaas arrintaasi ka dooda iydoo markaas u helinaysa saaxiibkeeda laakiin jeebkeedii waxaa ka soo dhacay warqad ay ku qoran tahay calaamadda ekes waxayna la macnayn tahay in jordan uu yahay dilaaga dhabta ah markaanshan iyo asxaabteeda waxay markaana kalsoonida kala laabteen saaxiibtii nicbeed sofya mana aysan jirnay cidda amminaysa laakiin markaana sofiya saaxiibteeda waxay daha ka qaaday xaqiiqdeeda saaxiibtii nicbeed soofya waxay markaana soo bixaysaa biskooladeeda idoo markaas ku qabanaysa waxaana markaana waanaynaa inay gabdhana tahay dilaaga dhabta ah soofiya ayaa markaas u sheegaysa in iska dhigto biskooladda ayagaana waxba ma yeeli doonaan laakiin dhexdoodii waxaa ka dhex bilowday dagaal waxayna bilaaban inay dagaalamaan saaxiibtii nicbeedoo soofya markay ku qabatay biskooladda waxay markaana bilaabeys inay markaan kuqoylayso gabadhii kale oo saaxiibtooda aheyd iyadoo markaas ku dhahaysa adiga ayaa dhammaan baabiiyey dadkii halkaan ku dhintay waxayna gabadhii dilaageed bilaabees inay gabadhii markaan lagu ka toogato laakiin gabadhii sidaas maysun ku aamisan waxayna bilowde inay gabadhii xaggeeda soo aado waxayna markaana gabadhii necbeed soofiya bilaabeys inay gabadhii halkaas ku takhalusto iydoo halkaas ku dishay waxayna markaan gabdhii dilaaged biskooladeeda ku qabanaysaa soofiya laakiin waxaa gada kasoo mareysa gabadhii shinhed iyadoo markaas bilawde inay la qabsato biskooladii laakiin ugudambaytii gabadhii dilaagahed waxy ka tuuraysa oddoba qasara iyadoo halkaasi ku dilaysa laakiin soofiya ayaa markaas ku dhesa shain waa inaad gabadhaasi u tagta oo aad nooga soo qaataa teleefon ka heda si aan markaasi caddeen ugu helno laakiin shain waxay ka sheekasanaed gabadhani sofiya ahwa xayna bilaabaysa inay halkaas ka carrarto iyadoo markaasi ku dhuubatay meel qalsoodi ah subaxdii marka ay soo kacday waxay markaan u soo baxaysaa bannaanka laakiin soofiya ayaa gadaal ugu imaad iyadoo markaas habsiisay laakiin shain waxay haysatay biskooladiinaagtii dilaaga aheed waa markaan <muchan> muskoladi ku qabanaysaa soofiya laakiin soohiya arrinkaas iyadu kuma raacsanaa waxayna labadooda bilaaban inay dagaalamaan intay wada dagaalamayeen wixy markaana ku dhaceen meel barkadda oo ay biyi ka buuxaan laakiin waxa biyi kasoo baeysa gabadhii shinh marki biyi kasoo baxdeen wa alkaaskeeysaa talehon laakiin talefonkana waxaa waa talefonkii saaxiibkii sofia shin markaan waxay furaysa talefonkii kadibna waxay bilaabeen inay labadoodaba daawadaan videogii waxuuna wakta xadalkaasi dhala qamraha ku furaayay middo aada u weyn laakiin midadii intuu dhalladii ku furaayay ayaa si lama filana waxay ku dhacday kohorta sababtaas aawad ay ku dhintay saaxiibkoodii markii ugu horraysay dhiminayay waxayna midaan la micnin tahy inuusan jirin wax dilaa'ah dhammaan dadkii halkaas ku dhiminayay waxay ahayeen kuwa aanan waxba galabsanin laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydinayso sababta dhabtah ee arrintani ka dambaysa balse waxaad dareemaysaa in dhammaan dadkii dhintay ay naftood u waayeen qaadkai ayga galeen mise waxaa la dhihi karaa midaana waxay ahayd doqoonnimo iiga ka timid waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta muuqaalkana waxau ah mid jahawareer ah intaa muuqaalkana mid lamid a oo jahawareersan kulmi doonno sidaasiyo nabaadiino